todobaad ka hor wixii Hargeysa ka dhacay taariikhda Soomaaliyeed marna qorin waa la socotay. Haddu ku noqon miyo waxa weeye qaarkiin inuu hadda waxa weeye ladi waayo ama sariiraha ka duulo ama sarajooga ka haado anigu dooni miyo ku noqon miyo wixii ka dhacay. Laakiin Hargeysa 2 todobaad ka hor Muslim iyo Gaalo afka gacanta saartay meel fog waxaan maanta jooga qofka aan garan baligin waxa soo socda ma garab karo. Marka waxaan u galeynaa ninkii Muuse bixi ahaa Muuse gacan ku dhigli weeye Soomaali waa wada ogtahay qarankii Soomaaliyeed ninkii dumiyey weeye Mujaahid buu sheegtaa. Waxaa la socotaan dagaalkii Uxud inuu 15 qarni ka hor ahaa ka qayb gelin kii Bedel ku sinayn. Waxaa la socotaan inuu mujaahidnimada ku qaatay dad uu dilo ku laayay magaalada la yiraahdo Simaroon u badan iyo dad uu xangalool ku laayay oo Warsingeli ah iyo dad uu kalshaale ku laayay oo dhulbaanta ah. Intaas uu darajada mujaahidnimada ku qaatay dagaal kale uu galay oo dagaal uu gaalo la galay oo mujaahidnimo lagu siin karaa ma jiro. Markhaanti baa la tihin amxaaraanu dagaal la gelin cid kalaanu dagaal la gelin taariikhda raac mujaahid baana mujaahidnimada waxa weeye aayado qur-aan ah baa kusoo arooray qofka noqon kara axaadiis badan baa sheegaysa mujaahid qofka noqon kara. Ninkala musabixi gacan ku dhigli weeye dad bini aadan u laayay dad buguryahooda ugu tegey kuwuu ku weeraray kuwuu ku duulay qabiil buu ku laayay maxaan ku idhaahdaayey wax walba ku laayay. Marka ninkaas gacan ku dhigla weeye laakiin Muuse dadku 7-8 sano xasuuqay inuu maanta cod usoo doonto wax ihaana aweyn wuxuu ku kaambeen garayaa Soomaali waa wada ogtahay. Isaaq markuu la joogo wuxuu ku kaambi karayaa nin adag baanahay maanta dalku nin adag buu baahan yahay nin adag baanahay. Hoos marka Isaaq wada hadlayaan wuxuu dhahaa xadkan soo xirayaa xalakan baas oo adduunku inuu ku aqoonsan waayey Warsingeli iyo dhulbahante waa xaaqaya Samaroon gacan biran ku qabanaya sidaydii buu dhahaa intaasuu dhahaa. Laakiin Soomaali qabiil bay u kala adkaatay reerka ugu yar cidi ma dili karto ma layn karto waa la ogyahay usaga ku jabaya reesha xisaab buu intuu been u sheego buu luga dhulka ugu dhufanaya reesha dadku waa shiqaanaa cid uu ku duuli karo kuwa uu dili karo hadda xoogaagaas boorama iyo laascaanada ay ku joogaan waa soo dowladeeyey siyaasad weeye siyaasadda ay meelaha ku joogeen buu ka fashilinaya intuu qabiil ka dhigo oo maarata madax madax u gelinaya. Reesha xisaab waa la ogyahay habar jeclo markuu la joogay burco jegay waa la ogaa burco markuu tegay habar jeclo wuxuu ugu kaambiin garanayay codkeeda dooniyay habar yunisbaan magaalada ka saarayaa waa la sugyahay. Marka hoos wada hadlayna habar jeclo habar yunisna waa ogtahay isaaq kaletana waa ogyahay ummadda dhanna waa ogtahay annaguna waa ognahay waana soo gaaraa Soomaali wakeeda banaankaas yaala waa la kala helaa waa ku kaambiin garayay oo walaa oo la wada ogyahay dadku habar yunis waa ogtahay habar jecladii u sheegay iyagaa marag la ah oo idaacada ka sheegay iyagaa banaanada la taagan Soomaalidu warkood banaankaas u yaala. Marka ninka noocaas oo gacan ku dhiiglaha ah oo maxaa ku yiraahdaa in maanta uu tartamo waxa weeye harti baan la hadlayaa dhulbahantii Warsingeli Isaaq maanta ma kala dooran lahaa Isaaq miyeeli lahaa maanta hadii la kala dhaho Morgan iyo Gani kala doorta Isaaq miyeeli lahaa maxaase ka dhici lahaa ninka ay weydiiyey maxaa ka dhici lahaa haddii maanta la yiraahdo Isaaqow Morgan iyo Gani kala doorta waa laba mujaahido de inika wax ka tabanayo hadda koor wax madaxa in ku dhufteen hadii la dhaho Isaaq miyeeli lahaa maxaa in ku yeelaysaa marka maxaa waxa weeye dadkiina laayay Muuse bixi waa ogeydeen markii kalshaale 500 wiil oo dhulbahantaha lagu laayay waa ninkii TV soo faristay orday YouTube-ka ka daawada muxuu yiri muxuu TV gala soo faristay maamulkan gaarsiinina maamulku gaarsiinaya muxuu yiri waa geeyey waa ku karbaashay waa ku laayay hadduu u micyalisanaya Isaaq kala cabanaya miya aragtay Isaaq waa intee qoomiyadood 2 qoomiyadood ba kusigahay habar awal oo Sacad Muuse awliba iyo habar jeclaa kusii haysta oo dowladda Sacad midba dhinac ka haneedaya nime ayuub me ciida gala me arab me habar yunis me dadkii ugu badnaa Isaaq me halkaas raqabada cag laga saaray warka jooga war Muuse bixi nin gacan ku dhiigla aweey war waa ninkii waxa weeye yiri anoo wax dili kara duco qaadan maye dabc qori wahaydo niman kusaa kulaha habar yunis bay ahayd galxajis bay ahayd war ma ninkii Isaaq saa u kala guray oo Isaaq habar yunis si xawda ka dhigay oo hadda ula booc uu kutubaya ma ninkaas Samaroon deyniye ma deyniyid dilatu ka dhigay waa la ogaa hadeerna maalin walba wuxuu ku hadlo markuu murqaamo
dadkaani ay soo sheegay wallahi billahi tullahi wax kale kuma hadlo isagu lu goynaya waxba ma tari karo iyaga dhexdooda ka bilaabaya sida hadda siyaasadda isa ku jirto inay ku waareen shakhsa badant ugu jirta nabadda dadkaana nabad kula wada noolaadaan meeshii dadka ciday soo jiidan karaan oo jid nabad ku soo jiidan karaan oo diblomaasiyad ku soo jiidan karaan ku soo jiitaan intii badan hadda dadka xirag gashaday samaro xirag gashaday hartiga kale xirag gashaday laakiin muuse dhexdooda ka bilaabaya waa nin mujrima annagu iyagaan u naxayna wallahi dhexdooda ka bilaabaya iyaga soo dhaafi miyo haye siifigiisu muxuu yahay muxuu siifigiisu askari baan ahay mujaahid baan mujaahidku yahay waayo waa nin dad islaama dhigko tooqba ba mujaahid baan laleeyay haye haddii muuse mujaahid yahay oo uu dhigii cabo oo dallaayay kuwii uu dilay kuwaas maxay noqonayaan iyagu maxay noqonayaan ma awliyaan ugu yeerinaya iyaga maxaa loogu yeeraya kuwii dilay haddii muuse mujaahid ku noqday qarankii soomaaliyeed uu dumiyey oo lugaa dhulka u dhuftay kuwii difaacayay oo u dhintay qaranka soomaaliyeed oo etoobiya iyo muuse isgarab socda maarata ka horjeeday kuwaasi maxay noqonayaan marka waa in salaamayaa caqligu ha shaqeeyo mujrim muuse bixi ay weeye ka digtoonaada reesha waxsaaqo ka digtoonaada iska ogaada waa in baabi'inayaa dadka ininka dhexdeenana wuu isku kiinlaynayaa dadka daris wanaaga ah kula nooshiin oo dariskeennaana waxa weeye colaad buu inkala dhex dhigayaa nin gacan ku dhiigla weeye dadku laayay baa la ogyahay halaaftima shalay markuu gelayay qabuuro badan oo xabaalo wareediyo kamida dadku laayay lagu aasay buu arkay baa la yidhi markaasuu yidhi halaaftima ma daacuun baa galay daacuun adiga ah oo ka xun adigaa galay oo laayay oo barkiciyey oo gumaaday daacuun baa tahay waana ka daran tahay daacuunku dadka waaba kala reebaa maatalaayata matalaya musu matalaya ta haga hadaftimo 1991 buu soo weeraray xilliga dawladda siyaasad bare ma jirin qabiil buu rabay inuu halka xaqo dhibaatooyin badan buu meesha ka geystay ninka suldaanka ah oo maanta la difaacayay oo ku soo dhaweynayo 10 km kaga hortagay aabihii baa ka mid ahaa dadkii lagala cararay suldaan allah naxariistay cabdisalaam baa ka mid ahaa dadkii gudoodiga markii muuse buuxi hangalool halaaftimo soo galay oo dadkii si maxaa ku dhahday aabiye isagoo aanu kala aabiye waxaan suuqay suldaanka oo allah naxariisto oo da' ahaa oo maaragtay da' ahaa baa ka mid ahaa dadkii lagala cararay gurigiisii buu dhacay seefti maxamed cali shiruux xaday weli waa haystaa waa tuu ku faano waxa weeye burhaanti uusan geli baan soo qaatay meel walba la taagan yahay isaaq ugu caga jugleeyo taas weeye inuu maanta inuu cali shirin halkaa kaga hortago in cabdisalaam wax warsingeli sugayay maaha haddaanu soomaalinahay waxaan sugaynay maaha hadday daarood yihiin daarood wuxuu sugayay maaha marka dhibaatada uu maxaanku yidhahdaye suldaan sicimaad ka shaqeeyey oo soomaali halkaa maaragtay muuse mujrim lugaa ugu dhuftayna wax taariikhu qori doonto weeye anigu halkaa u dhaafi miyo marka muuse waa nin gacan ku dhiigla ah soomaali waa nin waxa weeye cadow ku ah waa nin isaaq waxa weeye dhexdiisa ula buuca uu ku tubaya marka ninkaa ha layska ogaado dadka halkaa jooga oo hartiga ah iyo samaroona waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo muuse nin walhaan ah weeye waa walad baas weeye waa gacan ku dhiigla weeye waa nin habaar qaba waa nin waxaan ku yidhi in la doorto iska daaye waa inay nin ay ahayd maanta inuu maxkamad saaran yahay jaraa'imyadii uu galay dadkii uu laayay oo liiskeeda lahayo kuwii uu gawaarida dilo ku mariyey kuwii iska roogooyinka ku dallacay wixii oo dhan baa jooga kuwii buu rabaa inuu dowladeeyo kuwii uu rabaa inuu cod ka qaato kuwii uu rabaa inuu xukumo kuwii yidhi anoo duco qaadan miyo anoo wax dili kara duco qaadan miyaa jooga oo somaliland u badan oo habar yooni socida gala ah kuwii baa jooga muxuu wax ku doonayaa maanta shahaado ma haysto maxaa ku dhahda mid dugsi dhexe ma haysto askari baa soo noqday askari baa soo noqday waxba ma anfacayso isaaqba muxuu u keeni karaya haye diblomaasiyad adduun ugama keeni karo maba ingiliishka kuma hadlo maba yaqaan ingiliish aqoon kale had joogta marka waa nin walhaan ah isaaq baanu khayr u wadan soomaali kalaanu khayr u wadan maxaa ku dhahdaye wuxuu yahay mal mujrim weeye inala dagaalamo weeye mujaahid baan ahay wiili mujrim weeye isagaa u baahan wax jeebar la dhaca isagaa u baahan ruushka xunka ah wayna salaamayaa kaasaa isoo kiciyey oday soomaaliyeed baan ahay dadkaa aan hadlin baanan ugu hadlaa dadkaa uu intuu laayay oo beebaa la galay maantana iyagii rabo inay soo dhoweeyaan oo codka ka doonayo
وكيو الشرعيات كوه لك كيو شلاي قبيل بكله قبيل أدنى قبيل بقى هي ويسكت دفاع كرتي وكيو ما تشرعيات كوه لك كيو كود ولذيوي هي أنت كوي الكرة تين بدن بكوي الكرة أنت كوي الكرة وح بلام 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 كي قبيل كود ليه ما تقرأ كون نقطة وهو كوه لك وكوسه يفسده تي وكرشين ياد دعية إيش كاد دعية إيش كاد دعية هي لنا مكيم أنت هروا بلود وقالن كريبا ما أنت كيودي ديجي أركها ودد كين الله بخريش ومريون نين جيسيا نين أرق بعضلك كم حكرا نين أرق عنكو ديجلا دلك كم حكرا ميا يا نين أرق بعضلك كم حكرا عنكو ديجلا كان عليش ددكو عنكو ديجلا وهذا اللي هي وا عنكو ديجلا ياش ددكو أقريان إنه كل كين كين هراس ومرين سان مركا كين تام بعلى أركيا مش كفر ولا أركيا هلا أشيء سياسة دينا مرغان إن هبينك مرغان تانا أدون كي كوب إني نقض جبك أكرتا ما هي عقل كلام ما هي سان يا تد أولياء أولين دفع عن أولين دفع عن وين كبرين لكن مجرمين با ترى ذي نهاية كي دي جاء كاردت كلاي بحرتان تد كي أولياء إن أخش رحلان أو دورتان أو ملحق قدتان بدون سال هاي مركا والسلام يا موسى كب بلنبا هو كلاي إن أنا لايف كبر حين بطل وأنا تجيء ودنا كين وتجيء بيحي مصبيحي كاس بانكو إيري شعروها سأسكحيري هدو صبح هدو صبح هدو صبح تاسع سكحيري هدو صبح أنا هدو صعبه يا مرادا كوجر من هذا كوجر ما كنا هدو صعبه محيي هالموس ودجي ساسع وحكم مغضى وحكم مغضى محاكل هالعين ونن وحيي هالعين هاي دلهم كيساوي اللي يقسم من بريم بالي وأنا لو فهم أي دين تكو ما أكتر معاكوا هذاني ما كلام ملأ وأو إنه ملأ أقوان ملأ مد مادية ملأ مد دينية ملأ مركا حرام وي قعكوا بيجلاء ده حسوقي حد أمي عيال السنة يه ولا سكرشة صاحب دي أفكوا حمار بعد تكزونا قبل سنة